shirkadda Megan Foods Company ayaa kamid ah shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday arwo ganacsiyeedka ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Shirkadda Megan Foods ayaa waxay wax ka soo saartaa dalagga beeraha ee dalka, ugu horeena waxa ka warbixiyay madaxa suuqeynta shirkadda Megan Foods Ahmed Maxamed Cali, waxaana isagoo ka warbixinaya adladiisii kamid ahaa. Anigu waxaan ka duwanay waxaanu wax ka sameynaa waa dalagga waddanka ka soo baxa, waxaan meesha yaalla wax kale ma aha, waa garowgeennii, waa xaweeyaan galeydeennii, waa heedeennii, meel kale waxba kamaan doonin, waddan dibaddiina waxba kamaan doonin. Waxaan aan wax ka sameynay aanu soo ridiqnay, aanu soo baakajin garaynay, waxa weeyaan ama aan soo bandhigaynaa, maantaan ku soo bandhigaynaa, waa dalagii ka soo go'ay waddankeenna ama beeraheenna ka soo go'ay, oo wixii aanu beeranay oo waxa loo baahan yahay inaanu ka maaranno waxa dibadda nooga imanaya, si dadku dad caafimaad qaba u noqdaan ama dad tayale u noqdaan. Marka waxaan aan halkan maanta ku soo bandhigaynay waxaa kamid a shuurada baa kamid a waanu soo sameynay iyadana soo baakaji garay noo soo diyaarinay. Waxaa kaloo ka mid a baasha loo yaqaano maashaalidii oon iyadana diyaarinay oon iyadana qorshayda ku jirnay imika soo saaritaankeeda ama soo suuqgelinteeda. Waxaa kaloo aanu diyaarinay baasha loo yaqaano shuuro iyo budad iyo maashaalidi saddexdaba aanu diyaarinay. Marka imika waxaan ka gaarnay guul ama noo hirgalay inaanu waddanka gaadhsiinay gebigiisaba baasha loo yaqaano shuurada oo aanu bilowno 2016 muddada markay ahayd ilaa maantana waanu wadnaa. Si fiican baanu wacyigelinteeda u wadnaa, si fiican baanu afartaasinka ama hayasiiska waxa u samaynaa. Marka waxaa iyada noo suurto gashay imika dhammaan waddankaba inaanu iyada gaadhsiinay oonu si fiican u qabsanay. Waxaa kaloo bilowna marka iyadii ka adkaana ama iyadii aanu diyaarinay ama dadka la qabsan ama barteen inaanu soo kordhino waxaanu soo saaranay ama dalagii ka soo gaay waddankeenna ama beeraheenna si aanu u kordhino oo dadku cunto wanaagsan u helaan. waxaan bilownay shuuradii baan bilownay haddana imika inaanu diyaarino iyo diyaarsano soo saarno waddanka. Waxaa kaloo bilownay maashaalidii, waxyaaba badan oo kale aan bilaabi doonaa ay ka mid tahay bajadii oo kale. Marka waxaanu anagu aad ugu dhiirigelinaa dadka waddanka dibaddiisa wax ka keenaya war waddanka gudihiisa waxa ka soo baxa wax inooga sameeya waynu ka samaysan karnaa, wax walba waynu ka diyaarin karnaa. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey maareeyaha guud ee shirkadda Megan Foods Cabdiqaadir Nuur Baxnaan, isagoo ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee cuntooyinka dalka ka soo baxa ee bulshada u hayaan, waxaana hadaladiisii kamid ahaa. Anagu waxaan nahay shirkadda Megan Food Campalagas, anigu waxaan Cabdiqaadir Nuur Baxnaan, maamulka guud ee shirkadda Megan Food Campalagas. Waa shirkad warshadaysa oo baakaj garaysa dalagii waddankeenna ee aynu aadka caanka ugu ahayn sida garowga, galleyda, iyo heeda iyo arabakhida. Waxaanu ka samaynaa brodactiyo kala duwan oo ay ka mid tahay boorosh, maashaali, budo, shuuro ayaanu ka samaynaa iyo brodactiyo fara badan oo imanka ku jira tijaabada. Shirkadayduna waxay ku taallaa koonfurta dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Shirkadayadu horta muhiimadda aan u samaynay horta waxaa samaysay niman dhallinyaro ah oo waddanka wax ku baratay. Waxaanan u samaynay si lacagtan fara badan ee cuntaday nagaga baxaysa ee bariiska iyo baastada aynu waddanka horta ugu hayn lahayn, isla markaana dadkan xanuunada fara badan ka keenaya cunto ka qaaday cuntooyinkan aynu dibadda ka keenayno inaynu caafimaadkooda aanu ka talino. Waxaanaanu samaynay in brodactigeenii waddanka ee jadka jadka awowka awow aynu isticmaalaynay aanu u nadiifino u warshadayno oo qof wal oo Soomaali ah ama reer Soomaalilan ah gurigiisa uu ku cuno cunto nadiif ah oo nafaqale oo caafimaadkiisa u roon. Ujeeddada koowaad ee aanu shirkadda u samaynayna waa sidaa. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.